bariiska ayaa wuxuu yahay wax soo saarka ugu weyn gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan degmada Jowhar waa jira qudrawaad kale oo kala duwan laakiin waxa ugu weyn ee hadda ay beeraan waa bariiska 7 iyo 10 tuulo ayaa hadda laga beeraa oo isla degmadan Jowhar ah oo kala duwan iskaashatooyin ayaa ka howlgala oo ayagana qabsada howlahooda aad ayuu u fiican yahay hadda 50 hektar waxay nooga go'day Bayaxaaw tuulo la yiraahdo bariiskan aad arkaysaan waxa waayay bariis hadda la beeray oo hadda soo dhashay oo cusub waxaan rajeynaynaa bariiskan 6 bilood kadib inuu soo go'o muddo oo konton iyo 4 sano ah ayaan joogaa Jowhar waxaan ahaa shaqaalaha wasaaradda beeraha aniga gaar ahaan dhinaca bariidka aan xisaabsanaa sanadka markuu ahaa 1968 ayaa ma aragtay howshaas mashruucan ta ka bilaawday laakiin inta kale tijaabo ku jiray laakiin fildiga macna beerta waxa la geeyay 1968 ayaa beerta la geeyay wuxuu ahaa nooc oo kamid ah variety oo China laga keenay oo ahaa maadaama climate-ka ee dalka Shiinaha iyo climate-kan inta aanan isku mid ahayn bariidkii waa u adkaysan waayay waa bukoday markaas kadib wasaaradda iyo haddana khubaradii waxay ka tashadeen in laga keeno Filibiin abuur laga keeno waxa lagu guuleystay inay la qabsadaan cimilada Soomaaliya kadib markii dalka burburay bariiski wuxuu ku wareegay gacanta beeraleyda ayuu ku wareegay oo degmada Jowhar wadamaas kale waxay leeyeen bangiye leeyeen walagu maal gilna wixii hadii soo saartid kadib dan dawladda kala wareegayso lacagtii lagu siiya laga jarana waxa kala aad ku hiraayeen dawladda qaabilsaneed wixii dawlad ma lahaay oo in beerleydu u danaynays dawladda oo maal gilinaysan ma qabtid wixiina disku soo baxane lacagta ka galeysay wax kaaga soo baxay ma islaay والله runtii inagu waxaan dhihi lahayn khayraadka dalkeena yaala gobolkeena yaala waxaan ku waani lahaa dadka hadda bariiska keenaya inay bariiskan beeraan ay isagaan ma aragtay xooga saaraan ee warshadihiisa keenaan oo iskaashatooyinka hadda jira ay gacan siiyaan barkay iskaashatooyinka gacan leeyahay hadii ay helaan qalab waaweyn iyo waxyaabo waaweyn aad wax soo saarka u badinayaan marka waxaan leeyahay ha lagu daysado hana la yimaado dalkana wax soo saar uu leeyahay gobolkana wax soo saar laga faa'iideysto biinilaankari